wasiir xabsiga arintiisu ma qarsoona, cidna kama qarsoona, duruufa ka jirto. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Jubbaland mudane Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka hadlayay kulan isaga iyo mas-uuliyiin kale ay la qaateen wasiirka cadaaladda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ay ka jirto xaalad adag oo aan u saamaxayn maxbuuska in lagu xiro maadaama burbur iyo dayac badan uu ka jiro gudaha xabsiga. waxaana dhinaca kale xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland uu ka codsaday wasiirka cadaaladda Jubbaland in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda xabsigaas oo alow sahal ah. xabsiga waxaa la yiraahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. wasiir xabsiga arintiisu ma qarsoona, cidna kama qarsoona, duruufa ka jirto, meel dad lagu xiri karo ma aha. saa darteed ani waxaa qabaa shir in laisu yimaado wasaaradda cadaaladda, tiimkan ka socdo maxaa la yiraahdaa asluubta xabsiga, wasaaradda amniga, in meel ku meel gaar ah la helo oo meesha ka habboon, iyo annaga hata diyaar baan ahay inay xabsiga xeer ilaaliyaha. madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland waxaa lagu eedeeyaa in xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo ay u adeegsato ku xabisidda cid walba oo ka hortimaada aragtida madaxda maamulka Jubbaland, isla markaasina uu xabsigaasi dhowr meel ka shambaho kii ku yaalay jigjiga ee lagu xiri jiray cid waliba oo ka hortimaado cabdi ilaygii dowlad deegaanka Soomaalida. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City, Jowhar.